إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حناني يدين توحوقو يسون. بسم الله ما أنتو حاملونا ما أنتو طوانات برامش كأفور ولا الكاغا أورك الدنواداق عن كواد ندولاتك مغالد مقدشو إن هوشي أيان غدنا قابك أو نبريسكي وحي هوشي لمد سيدا نوك لسعطا إن وحاكا قيب قاتي إن ما أنتو ولا لسوماليات أيا ما أنتو سان أبحيان أفوركا een walaal waxaan dheelna ajir Allah ka siiyo een qof walba ka qayb qaatan oo xoogii soo sadaqaystan een aad u maasan yahay qofkii wax keenana oo madcelinina oo maanta walaalis ka qayb qaatay in walaala masaakiinta ah oo inoo afuriyo oo ka qayb qaato kulama hal qof afurisid kulama ajirkiis oo kale ayaa heshaa marka bisha halaga qayb qaato xoog faldigeeda iyo jaradadeeda intaba een ummada Soomaali meel walba ay joogan waxa ugu baaqi lahayn in ay ka qayb qaataan walaalahooda dunta yar een afuriyan qofkii maanta siid awoodo qofkii maanta bariis awoodo qof walba maanta wuxuu awoodo qofkii xoogiis awoodo xataa inoo maalin noo imaado waan soo dhaweynaynaa cid waliba waxaan dhilaa marka ha soo dhawaato shaqada saana u socotaa maalin tobanaad ilaa maanta dad masaaki een dad kala duwan ay ka qayb qaadanayay een wali sadaqada way socotaa wali waa ka qayb qaadan kartaa maalinba waxa hal door maanta way dhiiba kartaa waxba u tiri kara dadka masaakiinta een qof walba waxaan rajaynaa inoo ka qayb qaato een barnaamijkan si wanaagsan iyo si kasta uu qayb qaadan karo meel walba oo joogan waxaan dhihilaa in laga qayb qaato qurux badan yahay waxaan kaalmeynayna waa dad Soomaaliyeed waxaan garabka aan siinayna waa walaalo Soomaaliyeed oo mar walba aan u taaganahay in aan afurino in afurka aan haysin haddii aan maanta afurtid aan suxuurtid dadaa maanta aan suxuuran aan afurin ayaa jiro marka qof waliba wuxuu ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato si walaalaas aan ku gaarsiin lahayn wixii ay ku cun lahaayeen marka qof waliba oo meel walba oo jooga baaqay soo gaar ganacsato si walba ahaaleedba qof walba oo waxeesta maanta waxa maanta wax ka baxsatid ayaa biri wax kuu tiri doon marka wax bixi maanta suu ilaahay wax kuu biri gacantaada kuu soo geliyay marka nolosha ceeta maanta waxa baxsatid ayaa biri heli doontaa xoolaha marka wax laga bixiyaana ay baraka badan yihiin markaas wax buu soo geli doonaa marka qof waliba codkii soo gaaro in wax dhiibto wax sadaqeeyo waxa wax u dhiibana xeeta walaalaha naga hooseeyaan in aan garab aan siino marka waa mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim wareen allah ayaa maad iskale oo halkan suu ka keenay anagoo caafimaad qabno meeshaan waxaan u imaanay walaalahayna danta yar inaynu caawino oo aan haysan waxay ku meel maraan waxaa jiro dad walaal ah laakiin jecel inay wax bixiyaan boosa ku bixiyaan intaasna ay soo gaarin waxaan ku walaalahaas ugu baaqaynaa inay wax la baxaan walaalahorna ay caawiyaan waxaan inta taagan dhalinyaro isku xilqaamay kuwaasoo jecel mar walba inay caawiyaan walaalahooda diinteynu waxayna amraysaa qofka tabar yar caawiyo dadka walaala muslimiinta waa walaalo si kastaba walaalahayna waxayaa jireen dad shalay waxaysta laakiin maantay ilaah hantidii uu siiyey asiga ayaa ka haddana dib uga qaaday qof walbana waa lagu itixaamayaa waxa la siiyo walaalahayna maantay waa maalin ay noo baahan yihiin waxaan jeclaa lahaa si kasta iyo meel kastoon joognaba inaynu caawino walaalaheena qofkii afuriyo qof soomana wuxuu leeyahay ajirkiisa mid lamid ah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan walaalahan dhalinyarada ah oo jecel walaalahor inay caawiyaan aan arko run ahaantii inaad la baxdo nus dollar lacag ama laashin ilaa dastiyood maanta la baxdo waa biri wax kuu taraysaa malahan sadaqadu yaraan malahan waxaana sadaqa ugu wanaagsan midda aad jeclaysanayso inaad la baxdo waxaan ku soo gabagabeynayaa aan iscaawino walaalaheennana aan caawino aan isku gurman insha allah waadna mahadsantihiin dhammaantiin bismillaahi raxmaani raxiim wareen assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bacda salaam magacaygu waa cabdullah ismaaciil ducaale kana mid ah ururka dhallinyarada ka tirsan ururka danwadaag waxaan wadnaa barnaamijkii ahaa afuri walaalkaaga sooman oo heel laba ajir maalinkiisii tobanaad waxaan jeclaan lahaa inay kasoo qayb qaataan walaalaha soomaaliyeed ee ilaahay u hantida siiyey
hantida kaliyad in maadan uu soo qayb qaadan karin waxay tahay xoogaad inaa noo soo sadaqaysid halkan waxaad ugu jeedaan waa dhalinyaro oo xoogooda soo sadaqaystay maalkooda qaarkood soo sadaqaystay ilaahay ajir ka siiyo inta dhiman waxaan jeclaan lahaa inay soo gaaraan qayb weyn ka qaataan sidee u caawin lahayn walaalooda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa danta yar aan awoodin inay helaan waxay ku afuraan iyo waxay ku suurtaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba is caawino garbeenan mar walba as garab istaagno aan caawino walaalaheena Soomaaliyeed ee kuwa danta yar aan awoodin inay helaan waxay ku afuraan iyo waxay ku suurtaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan Kariim بسم الله الرحمن الرحيم ولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بعد السلام ما انت وحال جوجنا ابا الصوماليات وحال جوجنا ابا الصوماليات او كنول دي كامن كو كياله مغالده دولاد كمغالده مقدشو كلغيسا يا نول ابهان ما انت وحا سو غارسيني افوركي كو افوري لها ايان سو غارسيني مالن ولبو ان سي جوجتان سو غارسينا الله سبحانه وتعالى وحان كبري انتي سو بحثتن انه الهي كاجرسيو aba intii maanta soo baxstay ama maalin kasta oo afurka maanta lagu soo gaarsiiyo maalmaha noo dhiman ku soo gaarsiin doono ina u duceyso oo ilaahay wixii muraadkiisa ilaahay u sahlo arwaab insha allah bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu alayhi wa sallam sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walaalahay iyo ilmahay halahay idinka noo soo garteen oo maadiin noo soo baxdiyay markaa waa way ilaahay isku xirteen idin noo soo garteen oo noo soo raadiseen ani ilmahayn iyo walaalahay intii ku nool idinka badiyay soo qoonsateen ajri asnaad Allah idinka siiyo amaan ala mar rasuul waadin rajeeyna lugaheed idinka badiyay oradan kuleelka ah oo fidigan noo keenayna badiyay markaa waa way waa noo qalabeeyeen intaas waa wa ilaahay ugu bariyeena intii ilaahay idinka soo wadaadeeda baari aqday jannada ilaahay ka dhigo taas aan rajeyna taas aan ilaahay ku bariyeena waan hal doonaan ilaahay idinkiis umri dheer abaad ilaahay Allah hadin siyo waa ka mahadsantiin soonkan salaam balan igu gaarsiyo intii dhimatay Allah uu noo reis intii nool Allah uu daneeyo ilaahay idinkiis dariskiin iyo ilmihiin afmaad farax iyo fahmo intaas يا بعدي دي مركان وها واي الى هدي كبر يو هاينا وانا ما حسنتين سلام الله عليكم حدودكي إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حناني يدين توحوقو يسونكو حناني يدين توحوقو يسونكو مش تصن حرميو نفتح islaani madal lagu xiray shanta tira hogaleeyna farxilkoodi shanta tira hogaleeyna farxilkoodi xajiya ee bayri lagu xujoway bisha sanrumeyo nafta hadameyo Yeah.
حدودك إلهي حبيبك أدقونا حريرك سراعو حنان يدين توحوق يا سونكو حنان يدين توحوق يا سونكو مش أصر حرمي نفس حتى شروطها إسلامي ماذا لغو حلي شان تتير حوق ليلين فرح الكون